waa ka xumahay maanta inuu kala fadhigii baarlamaanka naga baaqdo waa ka xumahay runtii sidoo guddoomiyaha baarlamaanka sheegay dad joogo magaalada muqdisho joogo oo caasimadda joogo inay soo xaadiri waayaan waajib ayaana saaran waxaad ogtihiin dastuurka iyo dalka ayaan qabiyeynay oo afar cutub oo ka mid ah muxuu ahaay intaan ansixinay 11-kii cutub oo kale ayaan meelna ku sheegay shuruucyo badan oo dalka u baahnaa oo doorashooyinka dalka ka dhici doono saameyn ku leh waa inoo yeela maanta qofka xildhibaanka ah isagoo joogo aanan shirka imaanayn waxaan aaminsanahay khayr mas-uulnimo inay tahay xildhibaan waajibkaada gudo tan kugu habboon waa taas oo keliya lagaa doonayo waxaa runtii hubaala tusaale aan u soo qaato neef xoolo ah oo aad qashay ee inta garbaha ka koreeya ood xalaalaysa oo inta garbaha ka koreysa lagu yidhi xalaal waa inta ka hooseysana xaaraan waay ma cuni kartid ee culamo ay ka fadwooto qofka caamaha waad garanaysaa inuu shakinayo waxaa hubaala dastuurkii dalka inuu noo qabaysan yahay in maanta shuruucda la samaynayo xataa meel loo raaco ayna jirin haddii maanta lii keeno guddiga arrimaha gudahan ka tirsanahay lii keeno sharcigii doorashada qodobka cutubka shanaad waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka cutubkii aan ansixinina waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya golaha shacabka kee aan xigin doonaa marka tan shakiga dhalinaysa waa taa taasaa la rabaa inaan xal ka gaarno taasaa la rabaa inaan muxuu ahaay aan iftiiminno taasaa la rabaa inaan shacabka soomaaliyeed ee naga sugaya shaqado inaan midkayno aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullah usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka daha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka daha balaas